kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada warka qodobada aad ku maqli doontaana waxa kamida cadeymo kale oo ku aadan joogitaanka ciidanka Eritrea oo laga helay gudaha dalka Ethiopia gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo jawaab kulul siiyay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor wufdi ka socda Kenya oo ku wajahan Muqdisho iyo sababta Pakistan oo xalay koronto la'aan ahayd guud ahaan dalkaasna mugdi u galay qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli daawan doontaa warka taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10ka bisha Janaayo sanadka 2022 u diyaar garoobada daawadayaal dhageysayaal warkaasi aynu ku bilowno Ethiopia ciidanka Eritrea ayaa ka soo muuqday warbaahinta dawladda Ethiopia xilli dawladda ay gaashaanka u darurtay in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigray warbaahinta ayaa loo soo bandhigay qabashada aasaasihii weynaa ee kooxda jabhada isu beddeshay ee TPLF Sebhadnega waxaana kaameradu ay qabatay askar Eritreanaha oo ku sugan goobtaasi lagu hayay maxbuuska kaamerada ayaa waxa ay qabatay laba askari oo labada dhinac kala haya aasaasihii weynaa ee kooxda TPLF iyo sidoo kale askari meel hoos qodaha lahaa fadhiya oo qaba direyska ciidanka Eritrea waa mid ka mid ah cadeymihii ugu dambeeyay ee ku aadan joogitaanka iyo waliba ku sugnaanshaha ciidanka Eritrea ee gudaha dalkaasi markii bishii November ee sanadkii 2020 dagaalka uu ka bilowday wuqooyiga dalka Ethiopia Mareykanka iyo warbaahin caalami ah iyo waliba satellite-ka ayaa soo bandhigay joogitaanka iyo ku sugnaanshaha ciidanka Eritrea ee gobolka wuqooyiga Ethiopia ee Tigrayga waxaana la sheegay in ciidanka Eritrea ay qayb ka ahaayeen xilligaasi dagaalkii ka socday gobolkaasi isla markaana ay gacan siinayeen ciidanka military-ga Ethiopia balse dawladda Ethiopia iyo waliba dawladda Eritrea ayaa gaashaanka u daruuray isla markaana ku tilmaamay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin waxa ay gabi ahaanba meesha ka saareen in ciidanka Eritrea gobolkaasi ay ku sugan yihiin isla markaana ay dagaalka qayb ka yihiin laakiin cadeymo fara badan oo soo baxaya ayaa muujinaya in ciidanka Eritrea gobolkaasi ay soo galeen markii dagaalka uu ka bilowday gacanna ay siinayeen military-ga dalka Ethiopia isbuucii la soo dhaafay maamulka ku meelgaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada waqooyiga Ethiopia ayaa xaqiijiyay joogitaanka ciidanka Eritrea ee gobolkaasi shacabka gobolka Tigrayga ayaa ka cabanaya boob iyo waliba dhacay sheegeen in ciidanka Eritrea ay u geysteen hantidii gobolkaasi taalay waxa ay shacabkaasi codsadeen in ciidanka Eritrea laga saaro gobolka waqooyiga Ethiopia ee Tigrayga taliyaha ciidanka waqooyiga Ethiopia ayaa isna xilli uu la hadlayay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Maqale waxa uu sheegay in ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka isla markaana dhibaato ba'an ay geysteen oo ay dhaceen hanti far badan waxa uu sheegay shacabkana uu ugu laab qaboojiyay in hantidaasi ay isku dayi doonaan sidii loo soo celin lahaa waxa uu sheegay in damiirkiisa uusan siinaynin in uu gacan iyo taageero weydiisto ciidanka Eritrea isla markaana dagaalka ka dhacay waqooyiga Ethiopia ay ku filayeen ciidanka military-ga Ethiopia sawirka haatan soo baxay waxa uu muujinayaa mid ka mid ah cadeymihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyay ee muujinaya joogitaanka ciidanka Eritrea ee gobolkaasi waqooyiga Ethiopia ee Tigrayga dadka Tigrayga ayaa cabasho xoogan ka qaba joogitaanka ciidanka Eritrea gobolkaasi waxa ayna si buuxda uga codsadeen maamulka ku meelgaarka ah gobolkaasi taliyaasha ciidanka waqooyi iyo sidoo kale dawladda uu hoggaamiyo Abiy Axmed in ciidanka Eritrea gobolkaasi laga saaro Soomaaliya war saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay ku weheliyaan siyaasiyiin dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin nasiib darro weynna uu ku tilmaamay in xukuumadda ay ku dhawaaqdo in dalka uu doorasho galayo iyadoo aan xal laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay annaga oo tixraacayna shirkii jaraa'id ee shalay ay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug waxaan halkan ku cadeynaynaa in haba yaraatee aysan waxba ka jirin hadalkii madaxweyne qorqor ee ahaa in loo soo celiyo jawaab tanaasul uu ku jiro shirkii garowga kadib ma jirto cid noola timid wax heshiis iyo wada hadal ahaa oo la xiriira arrimaha doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ayuu yiri Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Ismari waaga ka taagan doorashada ayaa qarka u saaran inuu sii jiitamo oo deegaanada qaar ay doorasho ka dhacdo halka kuwa kale tan aysan ka dhicin go'aankii xukuumadda ay ku gaartay in doorashada la qabto iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubaland lana xalin tabashooyinkii jira ayaa ahaa ismidaamin siyaasadeed oo horseedi kara kala qaybsanaan iyo waliba halis soo wajahda midnimada qaranka Soomaaliya
waxa saacadaha soo socda la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay gaaraan wufdi ka socda dawladda Kenya si loo bilaabo wada hadalka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan khilaafka diblomaasiyadeed ee muddooyinkii u dambeeyay hareeraya labada dawladood. Dawladda Kenya ayaa doonaysa in la xaliyo khilaafka iyadoo haatan u muuqata in ay soo dabacday, waxaana sidoo kale urur goboleedka IGAD uu cadaadis ku saaraya labada dal in ay dib u soo celiyaan xiriirkooda. Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna la kulmeen wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda Balal Cusmaan, wafdigan oo ahaa guddi IGAD u xilsaartay xaqiiqda raadinta xaaladaha ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kormeer ku tagay magaalada Mandera. Lama oga inta ay qaadan doonto xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana socda dadaal xoogan oo urur goboleedka IGAD uu ugu jiro sidii loo soo afjar lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal ee ka wada tirsan IGAD dhexyaala. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirsaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Farmaajo ee Djibouti uga qayb galay shirkii u dambeeyay ee madaxda IGAD ee 20kii bishii December ka dhacay dalka Djibouti ayaa waxa uu sheegay in cadaadis xoog leh Soomaaliya lagu saarayo inay xaliso xiisadda kala dhaxaysa Kenya Pakistan. Korontada ayaa si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyay meelaha qaar ee dalka Pakistan kadib markii xalay ay korontada ka go'day guud ahaan waddankaasi oo dhan. Dhammaan magaalooyinka dalkaasi ayaa xalay waxaa laga soo sheegay in ay koronto la'aan ka jirto. Guud ahaan waddanka oo dhan ayaa waxaa si lama filaan ah xalay u galay mugdi saacadu markii ay ahayd abaare 12kii saq dhexe ee xalay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ku codsaday inay isdejiyaan, hase yeeshee waxa ay ka digeen in ay qaadan karto dhowr saacadood ka hor inta aan adeega korontada si buuxda dib loogu soo celinin. In koronto la'aani ay dalkaasi ka dhacdo ma aha wax ku cusub shacabka dalka Pakistan, waxaana xarumaha muhiimka ah sida cusbitaalada oo kale ay ku tiirsan yihiin matoorro waaweyn oo naafta ku shaqeeya si ay koronto u helaan. Wasiirka tamarta ee dalkaasi Pakistan Umar Ayub Khan ayaa sheegay in cilladda ay ka dhalatay hanaanka qaybinta korontada dalka oo si lama filaan ah ay ciladii ula soo daristay. Magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Islaamabad, Lahore iyo Karaji ayaa ka mid ah magaalooyinka ay koronto la'aantu sida weyn u saameysay. Wasiirka ayaa goor dambe sheegay in korontadu ay u soo laabatay qaybo ka mid ah dalka oo ay ka mid tahay magaalada Peshawar. Waxa uu intaas ku daray in ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay in korontada ay ka go'do guud ahaan dalka Pakistan. Koronto la'aan ayaa mararka qaar ka dhacda dalka Pakistan, waxaana mararka qaar dhacda in maalintii ma dhowr saacadood ay deegaanada qaar joogaan koronto la'aan. Arintan ayaa horay u horseeday dibad baxyo ka dhacay magaalooyinka qaar ee dalkaasi Pakistan. Sanadkii 2013kii qadka korontada ee Pakistan ayaa gabi ahaanba go'ay kadib markii warshad koronto oo ku taala Koonfur Galbeed gobolka Balochistan ay ku dhacday cilad farsamo.